تاني يمركي لغو دواقي غوني ستاقة سومالي لانسنت كي كوني يساقال بقول يكو يساقاشنكي لغانا سو كبتي بربوركي باحد دوينا يسو غاري قودهان بدلك مغالي ده هرغيسة عاسمة ده سومالي لان او كمي ده هيد ميلوهو وقتي غاسي بربوركا بلارنكا سو غاري عولا داسي وحي مر بمركا قدن بيسا سمين ايسا كبع بلارن بيد اهان دي سماهان بلشاهان يسي دو كلا باهي اهان انتبا مغالي ده هرغيسة وحي كوبان تهي دقموين كلا دوان كواسو ميد كستا ايو باهان تهين لغاها قبتيرو باهي اساسيغا سيدا بيها layrka caafimaadka iyo wadooyinka ba TV-ga Star ka subaxii hore waxa uu booqday degmada Maxamed Muuge ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran uguna facaweyn marka la joogo magaalada Hargeysa waqti badan ayay nagu qaadatay inaan u gaarno goobtaasi waxayna aad uga fogtahay adeegyada bulshada ee loo soo doonto suuq weynaha intiisa kale hadaba degmadan Maxamed Muuge ayaa dadka ku nool waxa lagu qiyaasaa 500 oo ruux waxaana lagu tilmaamaa xaafadaha ugu bulshada badan marka la joogo magaalada Hargeysa hadaba intii aanu ku sugnay degmada Maxamed Muuge waxaanu booqday isla markaana aanu mid mid u tagnay goobaha adeegyada bulshada ee xaafadda Maxamed Muuge magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta ee degmadaasi xarunta caafimaadka ee degmadaasi iyo sidoo kale wadada isku xidha suuq weynaha magaalada Hargeysa iyo xaafadaasi oo dhamaantood dayacna ay kana muuqatay wax qabad la'aan sababtay inay degmadani noqoto mid gadoonka ka jirta magaalada inteeda kale waxaana intii aanu diyaarinaynay warbixintani aanu la kulannay odayaasha iyo aqoonyahanka gala xaafadani Maxamed Muuge waxaanay si qoto dheer u sharaxayaan xaaladda guud ee degmadani Maxamed Muuge ee magaalada Hargeysa ugu horeyn waxaanu gaarnay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Maxamed Muuge waxaanu kula kulannay Maxamed Faarax oo ka mid ah qoonyahanka degmadaasi waxaanu nooga warbixiyay xaaladda guud ee garoonkani kubadeed baa ku jirta laakiin daryeelkii kubadda ma haystaan haday tahay tababaradii haday tahay garoonkii oo aan bir lahayn meelahaas ay dhagaxaan yar intay dhigtaan ay narar ka dhigtaan bay ku ciyaaraan caruurtii marka ma haystaan waxay ku ciyaaraan kubadii ma haystaan garamaantii ma haystaan dhibaatada haysta wax weeye ugu weyn ee caruurta Maxamed Muuge haysta waa garoon la'aan iyo garoonkoodii dadkii ay ku dayanayeen iyaga ka horreeyay garoonkii ay ku ciyaarayeen oon bir lahayn dhibaatada ugu weyn waa taa marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ciyaaraha haday tahay wasaaradda ciyaaraha iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa bal sida ugu dhaqsaha badan garoonka in loogu soo dhajiyo berihii hortu marka ugu horeysa deerkana lagu xiro waxaanu intaas uga sii gudubnay cisbitaalka xaafadda Maxamed Muuge magaalada Hargeysa oo waqtigaasi gabi ahaanba xidhna saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo ee waqtiga Afrikada Bari waxaana halkaas telefishanka Geystaar kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha xaafadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa taalku markaas sidii loo dhisay ilaa 2012 xilligii la dhisay waxa la wax laga qabtay ma jirto waa dantiisi guud waa la weerare waa la haystaa waxa wax laga qabtay ma jirto waxaanu leenahay xaafada aad iyo aad ha lagu soo jeedsado oo ha loo qabto danta guud ee xaafada dhakhtarka caafimaadkiisii dadka dee ummadda dhan intaa leeg baa degan meesha marka waxa la yaala wax loo qabtaa ma jirta ee waxaanu leenahay taalkan ku yaala degmadan Maxamed Muuge baahiyihiisa horta waxa ka mid ah baahida weyn ee uu qaba waxa weeye waa deyr la'aan bal in deyr loo dhiso oo dhulkiisii maalin walba balaayaasa ugu soo yaacayso rag baa kaabada dhiganaya raggaasoo ay ka soo shaqeeyeen ee rag kale dabada ka soo wadaan oo ay leeyihiin waxba idinka iibinayna oo dhulkiisii duulimaad lagu yeeyay bal horta marka ugu horeysa maayarka waxaan ku codsanay inuu deyr noogu wareejiyo oo la sugo talabaad dhakhtarkan cisbitaalkan Bartan TV-da ee ku yaala halkan dawada unba lagu qaatay bal in beeshinkiina lagu soo kordhiyo albaabadiis way iska wada xidhan yihiin in bal beeshinna meeshii lagu soo kordhiyo oo dadki chief iyo bukaankii la chiefiyo ugu dambeyn waxaanu gaarnay wadada isku xidha isla markaana halbowlaha u ah degmada Maxamed Muuge iyo sidoo kale suuq weynaha magaalada Hargeysa inteeda kale oo ka muuqda dayac iyo burbur la xaale oo sababay inay gaadiidka qaarkood isku dhacaan waa siday dadkani noo sheegeen waxaana TV-ga Star la hadlay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee wadadan isticmaala iyo sidoo kale odayaasha iyo aqoonyahanka degmada Maxamed Muuge magaalada Hargeysa waxaana iyagoo wadadan dusheeda kula hadlayay telefishanka Geystaar hadalladoodii ka mid ahaa dowladda hoose ee degmada xil shaqada wadada waxa laga qabtay wadada waxa guulaha ay markaa waxa heeday magaalada xakam in muuqaal looga talaabo ee nasasay wadada iyo xil guulaha ay wadada la seelay badan
عاد أصول السودان وغيران أما ساعات يبرد حاف مر كمان يوم بساس كا يبابورته وده ده ميل كم ده وهل كي مكان تاجن ده من وده وحكود دعي قاري وين وحموله وحن وقود دعي وده حمان أوجد وحن عطسنا النائب وده ده نراده يعتره إلا محمود أحمد علي إلا هل كي كتر لو ده المشرع لي هيك صول لي حطه وده ما أنت ذوك كعيلة كبكي سريع ده مرتاح تجد كلو آيات كوجل ده توه حكم ده قرار ما هيسته isbitaal keedu waa aragtayna uu liita een wadooyinkeedu way naga nimanka soo marnay arkaysan xaafadan marka la eegayo population ahaan populationka ku nool xaafadan maxamed moogey marka laga hadlayo waxa lagu qiyaasayaa ugu yaraan inay noqoto 15,000 oo qof ayaa xaafadan degan xaafadan waxa ka shaqo taga subaxi 5,000 oo qof baa ka shaqo taga oo magaalada u shaqo taga waxa iyada u soo shaqo taga oo nawaaxiga iyo hareeraha ku hareereysan uga soo shaqo taga ku dhawaad 2,000 oo qof ee xaafadan waxa ka mid tahay xaafadaha cashuuraha ugu badan ay dawladda hoose ka hesho ama qaranku uu ka helo ee haddana waxa weeye baahiyadkeedii aasaasiga waxba lagama qabto waxaanu dawladda u jeedinayna oo ugu horeeyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteerko waxa leenahay gudoomiye ama maayar dadkani wuxuun bay arkaan muuqaag uun bay ka arkaan TV-da weli adigoo baahiyadka maxamed mooga ka hadlayo oo dhex taagan oo la maxamed mooga halkaas aan wax ka qabanaya ama halkaas waxa sidaayeen maanaan arag waxaanu ka codsanayna waxaad maayar u tahay magaalada Hargeysa oo dhan shanta daamoodba inuu hadleen si wanaagsan weeyaan waxaan leenahay maayarka war maayar noo kaalay oo nala arago hawsha nala arago ila magaaladu waa magaaladaadii xaafaduna waa xaafadaadii sidaad wax uga qabanayso annana aanu kula qabanno kaalay nala qabo aynu wax isla qabanno inuu wax isla eegno magaaladana wadooyinkeedu waa baabo oo dee waad iga arkaya wanaga TV ga kaaga soo duubnay waanu ku ambaliyeynaa adigana dee walaal noo kaalay wadadan aad aragtaan oo wadada isku xidha main roadka berbere iyo Hargeysa kala baxa iyo xaafada maxamed moogi ilaa masallaha ruuhaanta waa wada dheer oo aad aragtaan u tayac far badan baa ka muuqda wadada cracks bay leedahay way googoday hataa meelaha kerfs meelaha dhagxaan ku soo dhawaatay marka dhibaato weyn iyo dayac badan baa ka muuqda wad aragtaan oo deerir weyn baa meeshan inkastoo in xaafad badan ahayn haddana deerir waaweyn baa jira deerirka waaweyn baabuurta waa isku dhuuban kartaa mararka qaarkood oo marka meesha shirar baa ka iman kara isku soo wada duubo dadweynaha iyo bulshada ku dhex degmada maxamed mooge magaalada Hargeysa ayaa marti uga dawladda hoose magaalada Hargeysa xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale cid kasto danaysa taakulaynta adeegyada bulshada inay si degdeg ah wax looga qabto adeegyada aasaasiga ee degmadaas oo gabi ahaantood baca kiran Cabdi Samad Cali Axmed iyo Badri Axmed Qare telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa.